السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وعن وناك سندا وضيال ميلو البو جوكتان يسوى البو نوم مغليسان وحن هلكن إدين كسوك بيننا وراركي قدن بي عالم كي يسو مالي دا يو وراركا دقال لدى كسوع دا وقوي قدل كي توبية يقود هان جيس كافريكا با وحن هلكن سيخاصة وفلن قندونا حالا ديه قدن بي هلكا سي كسوع سبونا دي قد يأن نحن قد بدأ وركنا وقدر كرون دجال علوس أو كسر هذا مجال هذا باتي قبل كبرلو تاسيو دعاه حدود دجال هذا عن فرتا يو عم حاردا وحنا هالكاسي لجسو شجيا إن دجالو أدو خرار أي كسر عدان دنك كلاعي إذا مدى إلى هذا محتوي ذا يتوبي أي دفاع كجليه مجال هذا دبر برهم أو دنك وقويه كجبيجن عدي سببا waxaan la sheegay halkaasii in ay maanta ay soo gaareen xoogaga OLF iyo kuwa TDF oo is garabsanaya dhanka kale ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo qeyla dhaamiyay shacabka Ethiopia in ay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan xoogaga TDF xilli ay kooxda TPLF ay ku sii saqayso caasimada ayna la wareegeen magaalooyin muhiim ah oo deegaanka Amhaarada ka tirsan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa haduu eebeedmo waxaana barnaamijka ila falanqeynaya ila qayb galaya saaxiibkay wacane wacane ku soo dhawow barnaamijka adiga oo ku bilaabaya halka ay dagaaladu kala marayaan iyo xaaladihi u dambeeyay aad baan maasantaa ilaa dagaalo xoogan ayaa ka socda magaalada Dabre Birham agagaarkeeda oo ciidamada madaxtooyada ee khaaska ay halkaasi difaac adag ay kaga jiraan sidoo kale to magaalooyin dhaca xuduuda canfarta iyo axmaarada ayaa igana dagaal xoogan ay ka socdaan ayadoo xooga TDF ay horantii loo bari koor ay qabsadeen magaalada Dazai sidoo kale iyo magaalada Kombolja xooga TDF oo laga filayay inay aadi doonaan dhankaasi caasimada gobolka axmaarada ayaa hadda aad mooda inay u jahaysteen dhinaca caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa ayagoo garab ka helay xooga xoreynta Oromia oo ay horantii lix bilood ka hor xilligii xooga TDF ay soo galeen gobolka axmaarada ay heshiis hoose kala sixdeen ayagii kuwa xoreynta Oromia marka xaaladda dalka Ethiopia waxay gashay waji ka duwan dagaaladii ka socday dalka ee gooskooska ah haddana waxaad moodaa in xooga TDF iyo kuwa xoreynta Oromia oo isgarabsanaya inay u jahaysteen dhanka ay caasimada dalka Ethiopia oo ay rabaan inay ka bilaabaan dagaalo iyo sidoo kale barakicin ay siday uga bilaabeen hadda koorba gobolka Axmaarada iyo kan canfarta dagaal culus oo ka socda magaalada Bati gobolka Wallo degmadaasi oo dhacda xuduuda canfarta iyo Amhaarada halkaas waxaa ka jira khasaaro aad u fara badan maxay tahay sababta halkaasi ay ugu wiciyeen dagaalada maadaama ay dhanka iyo dhisay ageeda uu waayada dambe u dagaalada ka socdeen horta xoogan TDF ayagoo rabo inay ay yacni wada goyn ama jid goyn ay ku sameeyaan ciidamada ka imaanaya dhanka canfarta ayay halkaasi dagaal xoogan ay ka bilaabeen sidoo kale to ciidamo ka tirsan kuwa TDF oo ku sugnaa dhinacaas iyo gobolka canfarta ayaad moodaa in ayagana ay weerar celin halkaasi kala kulmeen oo ay ciidamadii halka ku sugnaa kuwa yacni kuwan huwanta ah ayay halka ayagana dhabarjabin ay ku sameeyeen oo dagaal halkaasi ayaa ka qarxay ciidamada cirka dalka Ethiopia ayagana waxa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalka halka ka socdo laakiin wax weyn oo hadda ay yacni magaaladaasi hadda ay u soo kordhinayso yacni xooga TDF ma jirto waxay un kalita oo ay ka caawineysa inaysan ciidamada yacni ka imaanaya dhankaasi gobolka canfarta ay aysan soo gaarin yacni kuwan hadda yacni dagaalka ka wado dhankaasi xuduuda Oromada iyo tan Axmaarada sifa aysan isku soo gaarin ciidamada dowladda ay halkaasi jid gooyo uga dhigeen laakiin arinta khatarta weyn la waxa weeye ciidamadan dhankaasi caasimada u jahaystay wixii ay yacni halkaasi ay kala kulmaan unbaanu hadda diirada si fiican u saareena ciidamada xoreynta Oromia iyo kuwan kale ee yacni TDF ayaa halkaasi aad moodaa in ay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyay oo ay rabaan inay khalqal weyn ku galiyaan dadka degan caasimada iyo sidoo kale nawaaxigeeda ciidamada ilaalada madaxtooyada khaasatan kuwa ra'iisul wasaaraha ayaa difaac ka galay magaalada Dabre Birham oo dhanka waqooyi kaga beegan Addis Ababa una jirta wax ka yar 100 km maxay tahay sababta
اللوجي إذا ما ذي إعلان لي محتوى هالكاسي واللوجي ما يكون ملتريجي إذا ما ذكر دوين دول دفتر على كيتون إلا إنسان وجيم بقى إن إذا ما عادوا ترى بظن أو ملتري ككل ملتري عدل كإثيوبيا سدوا كلا تقوى إن قبل هذا عدل كإثيوبيا أيال جي إن قبل كأحمر هذا إن وين كوجا بين دجال كي إن وحنا وين إن بظن كنت سكدي بين حوجة تي دي إف إن بريشر وين ساري إذا ما ذي هالكاسي كوسكلا مركع إذا ما ذني وإذا ما يعني وكون هذا اللي يقانو إن كوماندرز يعني كون دي يعني سبيشال فورس واي مركا كون واحد مودا إن كخبرة بذيهين كو هوري لغو سعروني وقبل كأحمر هذا مركا سيدا درتهد أيال ربا إن نمان كان بالعليان أو أي إنسان سوغان عاسمة دالك يعني هدي هذا عاسمة اللي سوغان حوغة تدفع عاسمة دا سوغان يعني وحدا أركرتا يعني مجر تمال وحلقة قبن كرو يعني حالدو يعني فرايا كبحيسا waxaa sidoo kale halkaas kusii sugnaa ciidamadii ka soo baxay furimaha dagaalka oo lagu ururiyay dad badan ayaa isweydiinaya ciidamadii difaaci waayay dhisay miyay difaaci doonaan ad sababa in horta in ma umaleynayo in nimankii maadaama ay dadaaleen oo lama dhigi karo in ciidamadu way iska jabeen lama dhigi karo in ka badan 6 bilood ay dagaal ku jireen oo ay balcelcelinayeen sifa ay dhisay usoo gaan xoog TDF marka hadda een intani hadda wax weyn oo hadda ay cilin karto ma jirto ma aqaano hadii dawladdu hadda intay waji kala sameeyso ciidamadan ay dhahan labada bir saddexda bir inay cilin kartaan xoog TDF isku daya een kadibna loo qeylan dhaan loo dirsado een gobolada kale to sifa ciidamada loo keenay sida gobolka hadda Soomaalida way dhawayd ciidamo aad u fitra badan ayay waagi dhawayto u direen gobolka Axmarada een meeshii ay joogeen ma jirin xoog TDF way riixeen dabcan waxayna sheegeen een in ka badan 100 km inay riixeen meeshii ay markaas ay kaga sugnayeen xoog TDF marka hadii ciidamadaas oo kale to iyo ciidamada dowlad deegaanada la keeno een way dhici kartaa in ay yaani xoog TDF ayaga laftirkooda ay si fiican loo riixo oo ay dib u soo gurtaan marka laakiin hadii la dhaho ciidamadii lagu soo jibiyay dhaze iyo gobolka een Axmarada ayaa difaaciye caasimada taasi macquul ma noqon doonto ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u qeyla dhaamiyay shacabka guud ahaan reer Itoobiya waxa uuna ku baaqay in ay dhamaantood hubka qaataan lana dagaalamaan kooxda TPLF xilli ay TPLFna ay ku sii saqayso caasimada aynu dhowdahay inay qabsato iyada oo deegaanadii ku xornaa inta badan khaasatan deegaanka Maxarada ay la wareegtay muxuu ka dhigan yahay hadalka ra'iisul wasaaraha maxaan loo fasiran karaa horta ra'iisul wasaaruhu hadalkiisa wuxuu ku soo hadlayaa xilli xoog TDF ay qabsadeen gobol magaalooyin badan oo istaraatiiji ah ay hadda u soo siqayaan dhanka caasimada qeyladhaantan mar hore ayay oga ekayd inuu yacni qeyladhaan u diro dalka dadka reer Ethiopia intii aysan TPLF soo gelin ba gobolka Axmarada laakiin xilli yacni midi uu isku tagtay wax hadda uu yacni qeyladhaantan ay tari karto ama shacab reer Ethiopia hadda loo qeylin karo wax ka tari kara hawshani ma jirto marka waxaad moodaa ra'iisul wasaaruhu in wiya hadalkiisa nin ul way bal qaadki marka wax weyn hadda uu yani hadda ay ka tari karto TPLF ma jirto iyo waxay yani TPLF na hadda awoodooda waad aragtaa hadda waa la saadaalin kara waxay dhawaan qabsan doonaan caasimada dalka hadaysan helin Ethiopia ciidamo shisheeye oo difaaca dayseen ma malani ciidamada hadda Ethiopia hurnoorinta iyo 200 isku dhibey TPLF inay difaaci doonaan caasimada dalka Ethiopia adbad ma san tayda wadayaal waxaan intaasi ku soo koobayna falanqeyn kooban oo aan ku eegaynay halka ay xaaladu kala marayso dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya inta aan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.